waa mid ka mid ah ciyaar dhaqameedyada ugu caansan ee Soomaalida gaar ahaan laga ciyaaro Muqdisho iyo gobolada ku dhow oo shabeelada dhexe ka mid tahay dhalinyarada ragga iyo dumarka isugu jirta ayaa toddobaad kasta maalinta Jimcaha ah waxay isugu yimaadaan fagaaraha daljirka daasoon si ay ugu ciyaaraan ciyaar dhaqameedyada ay ka mid yihiin gabley shir iyo wilisqo qaar ka mid ah ragga sida fiican u yaqaana ciyaarahan way la kulantay CBA ayaa inooga sheekeynaya noocyada ay u kala baxaan iyo gobolada laga ciyaaro ciyaarahaanu caweys waaye kulli horta caweys iskugu maayo wadasoqo jubweyn maleeley bintow intaba waa leeyihi shir intaba waa leeyihi shirka marna waa cay marna waa ammaan markuu meelahaanoo kale yahay oo goobaanoo kale yimaado laysma ammaano waa lays waraystaa hebelow ayaantaad ku maqneeday hebelow ayaantaad jirtay hebelow dhankaa aheeday hebelow intaad mara u haysaa intaad ku maqneeday la yisiraa waayaha ninki la waayo waa la ysku waraystaa meeshaan isku arag ee farxadaan iskugu nimaadnaa farxad iyo isku arag iskugu nimaadna aanan koon arag ee farxad iskugu nimaadna ciyaal fawdo haddana yimideenuu cayaari iyo waxay qasaayaan nina shukaasi uu yimaada in soo sharaxo soo labiso surwaal suuda soo qaato oo staylka iska soo soxo oo garabaatiga soo toosisto asagana si uu yeelaad yaabto oo maana asaga waxa uu leeyahy maasha allah heblahi wallahi bilahi heblahi ka sideeto taas waaye nin shukaasi uu yimaadaa ninna waxa u yimaadaa cayaar ninna macnaa daawasho dadka qaarna waa daawasho qaarna waa cayaar qaarna waa shukaasi qaarna sawira u yimaada erayada la isticmaalo maxaa kale yaa erayada tusaale cayaarta wilisaqada oo kale wilisaqada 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 werigay nagnigtiisa ma nabadaa war uma dhaafsiin yaa oo waa nabar xadaysdaa ku jirta caweysa yaa ya saddexaad ula dheero saddexaan ka daba dirna laaqa caweyskay ku jirtaa ha gibleyda kale gibleyda war anigu horta shabeella dhaxa meesha ugu dambaysaan ka nimid anigu maleeleyna ma naqaan jugweyna ma naqaan bintowna ma naqaan ma fahanta adiga laaq dheertan kaleoo goofaana laga celisha waxaan o dhan ba waxaa laga celishaa kulley inti ragacella ka sokayso ah waxaan o dhan laga celishaa waxay u kala baxaan bintow wilisaqo gabley shibir dhaanto ninba nooca u rabay u yaqaano ula yimaada waa deni waa cayaartaan caweys ninba si u rabay ugu dheeliyaan dadka ciyaara xageesee kala yimaada dadka qof la arko may jirto waa qof meesha meel ku kooban ma jirto qof la arko dalxiisay soo aataa buga qof la arko waxay taqaan in la timaado qof oo gooni waxa wadata ma jirto xiliyada la ciyaaro waa adiga lafta jimcada iyo amiista iyo maalmaha kale qof ma timaado waa daawadaa ciyaarahan waana ninka la yidhaaho waana ciyaaraa waa ninka la yidhaho ciyaarahii dee dhaqan oo aad iyo aad aan u ciyaarno oo ciyaara waxaa waaye ninka la yidhaaho anaka dhamo aan leenaha waaye ciyaar ahaanya marka aad iyo aadaan ninka la yidhaho u mahadsan tihiin ciyaarahana waa ciyaarnaa ciyaaraha aa ciyaarta maxaa kamid ciyaaraha caweys iyo ninka la yidhaho shirib iyo bilisaqayo waxana waa la ciyaar iyo bintow iyo adii kale ma taqaan ciyaaraha adii lagu tirsha waxa waaye ninka aqanaa laga yaaba marka ciyaaraha waxaa waaye waa ciyaaraan bira la tumaayo macnaa oo la ciyaaraayo xagga lagu ciyaaro kaleeto camal waay ciyaaraas waay ha maxaa biraha laga la tumaayo ereyaa laga dhawaajinaya ereyaas maxaa kamid erey ereyo badan waaye waa ninka la yidhaaho waa waxyaa badanaa ku jir waa dhowahay magacaygu waa deqdesow ciyaaro halkan laga ciyaaro waxaa waaye dadkaani u gaar yihiin iyo magaaladan macnaha waa hidiyo dhaqankooriba waa kelmaanta lagu garta dadkan magaalada wallahi ni way badan yihiin dad magaalooyin kala duwan ka yimaada ku cayaar halkan qofba waxay taqaanay la timaadaa halkan si halkan ku cayaarta daljirka daahsoon waxa uu ka mid yahay fagaarayaasha ugu caansan caasimadda Muqdisho waana goob taariikhi ah oo micno weyn ugu fadhisa qaranka Soomaaliya dhalinyarada Muqdisho ayaana u soo dalxiis taga maalmaha nasiinada ee toddobaadka qaarkood waan la kulanay ayaana inoo sheegay inay halkan galab kasta oo jimcaha u yimaadaan daawashada ciyaar dhaqameedyada halkan lagu soo bandhigo magacaygu waa maxamed cabdulaahi injineer hadaafu runtii ciyaarahan waxaa lagu soo daawasho tagay degmada boondheer ee gobolka banaadir jimco kastana maalmaha waxbarashada fasaxa laga yahay waxaan jeclaa inaan halkan ku qaato oo aan daawado ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed aad baa ugu faraxsanahay runtii aniga soo ma gaarin xilligii la ciyaar jiray ciyaarahan nasiibna uma aana yeelan in aan gobol tago balse
dhalinyarada halkan noo keentay ee halkan ku ciyaarto aad ugu mahadcelinayaa. Waa marka laga soo tago inaad jawiga ku beddelato dhaqan ahaan maxaa ka faa'iidaya? Runtii dhaqan ahaan waxaan ka faa'iidaa in Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay markii miyiga la joogo in la ciyaaro ciyaaro kuwaasoo qayb ka ah hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii in halkan ku keenana haddaan ahay dhalinyarada reer Muqdisho farxad weyn oo ballaaran bay noo tahay. Ma jirtaa ciyaar si gaar ah u daawato ciyaaraha ka mid ah? Haa, waxaan jeclahay ani si aad aan u daawadaa ciyaarta la yiraahdo shiribka oo la isku jawaabayo oo talantaali ah oo kooxdan iyo kooxda kale isu jawaabayaan. Dabcan ciyaarahaasa aad u jeclahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan kasoo daawashay tagay degmada Yaqshid, gaar ahaan Siinaay. Mar walba waa jaan isleya waa usoo daawasho tagaa, waana ciyaar hidiyo dhaqan oo aad iyo aad u wanaagsan oo mar walba loo baahan yahay in hore loo sii wado, sababtoo ah marka walba adduunka joogto waxay caan ku tahay dhaqan, sababtoo ah in dhaqankan hore loo sii wado oo hore loo sii wado oo mar walba la xoojiyo waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya lamarka ay joogto lamarka sareeda inay tagto dhanka dhaqanka. Dhaqan ahaan waxaa ka faa'iiday ma jiraa intaad daawanayso? Aad weyn. Horta dhaqan ahaan wax walba markaad adiga aad meesha joogto, yacni waxa ugu muhiimsan aad meesha joogto waxa waaye waa waxaad kasoo tagtay gurigaagii adigoo tallaab u soo qaaday inaad yacni meesha tagto oo kusoo baashasho waqti kusoo qaadato, kadibna waxaad laabanaysaa adigoo intii hore wax ka badan adoo xibaarsan iska faraxsan waqti qaatay maasha allah. Dee waxaa laga yaaba adoo murugsan inaad tabaa adoo faraxsan aad ka laabato. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani iyo CBA Muqdisho. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibe. Wad keenshay samaa? Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.